maalmaha kan waxaad leedeen war niyow ninkii aid baaga xagoo ka baxay, miyuu iska dhaafay social media, miyuu iska dhaafay youtube-kii, maxaa dhacay laba bilow sii maqan yahay ninka, maxaad room u galay? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن صحيح كل شيء back. Yes yes وأنيجي وأنيجي أقف كلام معها معلمها كان وحل هذين ورنيا ونكي أيد باجا حقو كبحي ميوس كده في السوشيال ميديا ميوس كده في يوتيوب كي محاد على الله بروسي مقيا هاي نك محاد رامو كله يا ترى بطل معلم لو أنا مينو هدي لك لا حتى إنكيس marka guys maalmaha ka waaqnaa youtube waa ka maqnaa social media inta ka maqnaa de waxa badan aan dhacay dad badan oo waasha arkay inta waalta ilaahay caafiyo inta caafimaad qabtan ilaahay ma waalo baante soo dhawaada marka koobaad kullay maalmahan waa maqnaay sidaad ogtihiin laakiin waxaan ku maqnaa kama hor dhacayo natiijadeeda ayaad arki doontaan hadii ilaahay yiraahdo insha Allah taala hawlaadii kullay aniga muhiim ah ku maqnaa laakiin idin kor waarkay inta wax noqotaba marka soo dhawaada caafimaadkiina ka waramay soo fiicnidiin maxaa haysan maantoole waxaan rabaa inaan ka hadlo arin social media sida oo haysto arintu waxay tahay Samir Nasri iyo Cristiano Ronaldo labadooda kulli inta football ka daawata way ka warhaysaa in maalmaha kan ee social media ay haysto xagga weliba football ka haysto sababta labadaas shakhsi ay u haysto social media waxa waaye miisaanka iyo da'da Cristiano Ronaldo waa 36 jir sida ogtihiin waana deeninka waxba lama qabtaan sanadba sanad ka dambeeyso six baggies iyo shape keys iyo waa next level adiga darajo kale u sii qaada Samir Nasrina waa kana saarkaysan u taagiya saaxib afka iyo gacanta yah waa kana qaadi waa saaxib waa kana ah saaxibka uu roos gal bilowd u leh bismillaah kafee shaah ma abiya skiilaal shaah shaah calooshu keenna skiilaal marka Cristiano Ronaldo iyo Samir Nasri Samir Nasri horta waa ciyaarihan ciyaar jira Arsenal iyo Manchester City. Haddii dahan la fiiriyana Ronaldo wuxuu kariyay laba san. Sababta uu soo qaadanana waxay tahay u toobigeena maanta ugu saabsan yahay in uu miisaanka jirkaaga ka badan uu yahay koow caafimaad xumo labo fool xumo. Yeah, of course. Yaana maanta hadda taa qof buuran adiga ahaan kalsooni xitaa ma dareemaysid. Dadkii aad waxa soo qabsan jirteen oo football bariis soo hajirteen hadii aad dadku arkaan kulliin warnaa maxaa ku dhacay si xamal si wax u jira marka Cristiano Ronaldo iyo Samir Nasri da ahaan laba sano u dhaxeeyso maantayna deewa garneysan labadooda kam ah hadii la yiraado koox ay u ciyaarayaan Samir Nasri kooxa weynka hadda ma ciyaaro koox yar u ciyaara Ronaldo na Manchester United uu ku soo laabtay inkastoo maalmaha kan ay naga jabad tahay dib malahan way dhacdaa fuusta gadaal ka furan hadii aad biyo ku dhaaminaysid sagaashan ka khasaare leh joogta marka waxa uu la jeedo waa fahmi kartaan Harry Maguire iyo Bryan ugu xirirto inta kuwaas gadaal loo taageen in imaatijiyo waa fuusto oo gadaal ka furna bii ku dhaaminaysa Ronaldo gool ku dhaliyay wax ma ku faa'iideysid ma fahanteen marka muhiimadeena waxay tahay in aad iska taxadirtaan markay noqoto xagga weightka weightku waxa uu muhiim u yahay caafimaadkaaga guud hadii aad tahay qof weightkiisu badan yahay caafimaadkaagu ma dhameystirno ama caafimaadkaaga muu wanaagsano dhakhtarka markaa la tagtin wuxuu ku leeyahay iska ilaali inuu weightkaagu kor u kaco weightka ugu muhiimsan oo qofka looga baahan yahay inuu haadana waxay tahay inuu ka hooseeyo miisaankiisa inuu ka sarreeyo maaha 10 kg inuu ka hooseeyo 5 kg inuu ka hooseeyo at least adi inuu san overweight noqonin tusaale ahaan dhirkiisa inuu san ka badnaanin miisaankiisa dib malahan hadii uu muscles haysto oo yacna wada muruq yahay uu ka sara mari karaa wax saas u sii adag maahan laakiin sida dhakhaatiirta ay ku talinayaan waxa waaye in aad ka hooseysid dhirkaaga ka hooseysid weeyaan hadda tusaale ahaan anigoo kale miisaankayga iyo dhirkayga waa kala sarreeyaan miisaankayga hadda sarreeyo kasoo qabo laba kiilo inuu sarreeyo macquul laakiin faatka jirkayga kuma sii badno marka mar hadii aad qof training gareeyo adiga gool la tahay dhibsaas ma keenayso murqa uu badan yahay baruurtana ay yartahay laakiin qof caadi oo iska normal ahoo aan maxaa la dhihi jiray fitka caadiga hadii uu yahay nool caadiga waa inuu ka hooseeyaa ugu wanaagsan mar walba maxaa yeelay cuntadiisa ma kontroolayo dhaytkiisa ma kontroolayo waxba lama socdo tariinna ma samaynayo marka inuu ka hooseeyaa mar walba ayaa u fiican miisaankiisa inuu ka sarreeyo qodobka xiga marka waxay tahay
marka maxay tahay sababta lagu mashquulsan yahay ragan oo maanta la leeyahay warninkii miisaan uu koray idaacadaha daafirsiida aadaha Norwegianka ku sports-ka caadiga ah daafirsiida xitaagin warninkii Samir Nasri yahay uu qasxi uu qarxi raba afkii gacanta isku la roonaaday ninki Cristiano Ronaldo ahayn waa sidaan isagu ka weynay say waxu jiraa ya taana waa garan kartaan marka waxa waaye xagga miisaanka marka anigana badanaa YouTube-keena wax ku saabsan yahay ogtiin waxa waaye xagga fitness-ka taasoo ah inaan dadka ku dhiirigelinade in ay fid ahaadaan mar walba ay isnaadaan caafimaadkooda ka taxadiraan aysan noqonin overweight aysan noqonin underweight ma fiicnaa dad salaana diyaad saaid aad u tahay sidii hore aan haajiray day Afrika day ay too much aatan igada waweynkan igada mar walba fit hal ahaado taas ay kula dadaran miyaa insha Allah kulli hadda aniga soo laabtay hadana waxa la gaaray waqtigii qaboobaha la gaaray qoraxdii way baxday Allahu naxariisto iska tartay adigu waxa rajaynaynaa in soo laabato bisha bisha saddexaad shan iyo tobankeeda wixii ka dambeeya inay soo laabato rajaynaynaa qoraxda duu ilaahay yiraahdo ka maanta waxaan rabaa inaan idala tashado saaxiibyaal taladu waxay tahay xilliga hadda joogno waxa waay waqtigii qaboobaha sida wad ogtiin aniga waxaan deganahay dhul aadi aad u qaboob badan bishan laga bilaabana qoraxdii Allahu naxariisto way tagtay 24 saac way maqnaa doontaa ilaa iyo bisha saddexaad shan iyo tobankeeda ayay soo laaban doontaa sida rajaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo marka intaasoo dhan waa bilaa qorax barafa da'ayo qaboob soconaayo marka waxa waaye way adag tahay in wax lagu duubo banaanka waa daali doonaa insha Allah inaan hal muuqaal labada muuqaal aan ku xado sometimes inkastoo iftiinkiisu soo dhameystirnayn laakiin falowgidi ay iga barateen oo quruxda badnaa hakad ayay geli doonaan laga bilaabo waqtiga hadda aan joogno ilaa iyo laga gaarayo bisha saddexaad 2022 hadii aan noolnahay insha Allah kadib aan soo noqon doonaa quruxda iftiin fiican ima doonaa banaanka wax lagu duubi karaa insha Allah xilligaas ayaan noqon doontaa marka falowgii booskiisa maxaan ku bedelnaa ani ahaan wax soo jiidin lahaa inaan ku bedelo sportska madama oo de fitness keenan ku jirno fitness ke sports ke isan kala maqnayn inaan xaqi football ka marka qaraan ku tuurno liiraada haye ya kooxdiisa la garaacay ya la isku yiraa amberto liiraada wasabni oo maanta dhiga laga keenay sida aniga kale ugu dhacday shalay toole ha fuusta gadaal ka duulaysho hadii aad biyo ku dhaamisid dibaatada ay leedahay Manchester United dib ka haysta waxa waaye waa fuusta gadaal ka duulaysho Harry Maguire iyo Matic Balaya ku xiran Ronaldo iyo Greenwood iyo goal waligood ha dhaliyaan laakiin fuusta gadaal ka duulaysho hadda biyo ku shubto maxaa dhacaayo khasaaro soo dhibkaas aad jiro mar walba aad kooxii guuleysatay ciimaamada ku tuureyna Liverpool oo kale way ciimaamadintihiin Chelsea kulay nasiibkaas waa baxsateen ninka dheer ee qadhuqadhuuga ah dad ku baxsateen maalin walba ciid ma ahan lagu baxsan doono inkastoo ilmahaas ilma inkaar ilma ka weyn waa kuwaas inkaar ay qabaan kowde kuwaasna way nisugaan weerarka badan yaa Harry Maguire gadaal ku taagay RR United wallahi ka fayna iska cabtan ma ahan gaaski balaayada ugu kacis by the way waxaan jeclaystay booski vlogyada inta laga gaarayo on vlog aan ku soo laabanayna inaan geliyo xagga sportska idinkana taladeen tusaaladeena xagga hoos igula wadaaga ma gelinaa barnaamijyo kale oo qurux badan hadii aad haysan de comment igula wadaaga hadii wiilaha yiraado xagga fitnesska iyo talooyinkii ku saabsanayna of course waa inoo si socdoonaan insha Allah waana de channelka wuxuu ku dhisan yahay inta badan marka soo dhawaada mar labaad aniga waa soo laabtay gacmo furan dhe lagu soo laba dhawayo welcome back ta soo qora welcome back ta rabaa in commentiga lagu soo buuxiyo marka mahadsantihiin waa soo laabtay insha Allah maanta wixii ka dambeeyay imaamadaha kooxaha waa lagu tuuri doonaa fitnesskiina waa wada doonaa vlogskana break inuu gelo doonaa hadii wiilaha yiraado of course vlogsta uu raxaystiin uu raxaystaa laakiin bi'ada iyo meeshaan ku noolahay isaamixin waxaan rajaynayaa inaad igu dulqaad doontaan iguna fahmi doontaan waa mahadsantihiin see you next time bye